Taliban waxay diyaar u tahay xabad joojin 10 maalmood ah inay la gaaraan ciidamada Mareykanka ay hadii heshiis la gaaraan wadaxaajoodayaasha Mareykanka ee wada hadal ku leeyihiin Doha. Taliban sidoo kale waxay diyaar u tahay inay yareeyaan rabshadaha ka dhanka ciidamada Afghanistan isla markaana ay wadaxaajood la yeeshaan dowladda Afghanistan. Hadii heshiis noocan oo kale la gaaro, waxaa dib loo soo noolayn karaa in xal waara laga gaadho dagaalka Afghanistan. Taliban iyo wadaxaajoodayaasha Mareykanka ayaa Arbacadii iyo Khamiistii kulmaysay oo kala saxeeyeen heshiis nabadeed, waxaa sidaa sheegay fayaan u hadlay xafiiska Taliban ee Doha. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwa midhadhal ah, waxayna sii socon doonaan maalmo, sida uu sheegay hafayeenka ku soo qoray bartiisa Twitterka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wadahadalladu sii xoojiyay bishii September kadib markii weeraray fuliyeen kooxda Taliban lagu dilay askari Mareykanka.